kulanti wacan daawadayaal Ramadaanul Kariim kusoo dhawaada warka Somali Cable TV oo si toos ah idinkaga imaanaya xarunta TV-ga ee magaalada Muqdisho. warka waxa idin dabin doontaa anigoo Kiin Cumar Makaraana. qodobada aad ku daawan doontaan waxa kamid ah Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta kala qayb galay gudoomiyaasha gobolka Banaadir shirkooda toddobaadlaha ah ay ku yeeshaan gudaha magaalada Muqdisho. maxkamadda ciidamada qalabka sida ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xukun dil iyo xabsi daa'in ku riday rag loo haystay in shiiq ay ku dileen magaalada Baydhabo. shirka dhalinyarada qaran ay ka soo qayb galaan wasiirada maamul goboleedyada ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo iyadoo soo qabanqaabisay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. shir looga hadlayo sidii ay u wada shaqeyn lahaayeen hay'adaha iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo. qodobadaas iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan warka Somali Cable TV balse marka hore qadar xayisiis ah. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta kala qayb galay gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir shirkooda toddobaadlaha ah sida warkan ay ku faahfaahinayso Zeynab Maxamed Aadan. shirkan looga hadlayay amniga oo ka dhacay xarunta Vice Governor ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ka soo qayb galay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya. ugu horeyn waxa tacsi loo diray dadkii ku geeriyooday qaraxii ka dhacay xarunta degmada Wadajir. waxaana alla looga bariyay dadkii ku dhintay inuu alla u naxariisto kuwa dhaawacana uu alla caafimaad siiyo. sidoo kale shirka waxa looga hadlay ciidamada ammaanka ee xasilinta amniga ay ka wadaan magaalada Muqdisho. sidoo kale arrimaha shirka looga hadlay ayaa waxa kamid ah munaasabadaha soo socda ee ciid iyo kuwa xuriyada oo ka dhacaya magaalada Muqdisho. markii uu shirku soo gabagaboobay ayaa waxa warbaahinta kaga warbixiyay afhayeenka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane. aad looga hadlayay maanta waxay arintii dhacday shalay oo ka dhacday degmada Wadajir ee shacabka Soomaaliyeed ay cadawgu ku gumaadeen iyo gurmadkii dawladda hoose ay samaysay iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed. gudoomiyaha gobolku wuxuu aad iyo aad uga mahad celiyay waajibkii la qaatay iyo gurmadka wuxuuna ka tacsiyay guud ahaan arrintii ka dhacday degmada Wadajir ka dhacday oo shacab shaqooyinkooda gudanayay la dhibaateeyay dhalinyaro ciid la siiyay iyagoo ciidii la siiyay qayb ka mid ah shacab masaakiin inay ku caawiyaan raba ay cadawgu dhibaateeyeen iyana dee baaritaan baa socda waa idinla wadaagaynaa markii la soo gabagabeeyo. Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda wuxuu aad iyo aad uga hadlay arrinta ku saabsan amniga iyo la shaqaynta laamaha ammaanka oo magaaladan waxay u baahan tahay amni iyo kala dambeyn. waxaa lagu guuleystay wajiga koobaad in magaalada la xasiliyo oo ciidamadii laga saaro guud ahaan haddana ay shaqeeyaan ciidamada isku dhafka ah ee ka shaqeeya xasilinta magaalada Muqdisho. sidoo kale wuxuu aad iyo aad ugu dheeraaday Ra'iisul Wasaaruhu dawladnimadu waxay tahay iyo qiimaha ay dawladda u leeyihiin gudoomiyaasha degmooyinka oo ah aas-aaska ama bayska ay ka bilaabanaysa dawladnimadu shacabkan ay mas'uul ka yihiin una madax bannaan yihiin yani degmooyinka ay xukumaan ay maamulaan. sidoo kale waxaa laga hadlay arrinta soo socota ee munaasabadaha oo hadda nagu soo dhow ay ugu soo horeyso ciidii oo ay ku xigto 26 Juun ay ku xigto 1 Luulyo oo ay ku dhex jirto 27 Jabuuti inay xornimada qaateen iyana dee gudiyadii shaqayn lahaa iyo magaaladan sida looga shaqayn lahaa ayadoo heer qaran iyo heer gobol intaba laga shaqaynayo. Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, xarunta dawladda hoose ee magaalada Muqdisho.
munaasabadani oo ujeedkeeda guud daaranaa shaacinta duulimaadyo cusub oo shirkadda Air Arabia ka bilaabaysa Somaliland 4 July ee sanadkani taas oo hore ugu guuleysatay kaalinta koobaad ee diyaaradaha ganacsiga ee qaaradda Aasiya ayaa waxay ka qabsoontay Hotel Cali Jirde ee magaalada Hargeysa waxaana ka qayb galay dadweyne tiro badan. Munaasabadan ayaa waxay mas'uuliyiinta wakiilka ka ah shirkaddan duulimaadyada ee Air Arabia ay halkaasi warbixin buuxda iyo tababaro ku siiyeen dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ee xiiseynaya inay ku safraan diyaaradani. waxaana kulankani qayb ka ahaa afur iyo casho iyo dadweynihii ku sugnaa madashani oo qaarkood ku guuleysteen bakhtiyaan nasiib kuwaasi oo si bilaash ugu duuli doona duulimaadyada ugu horeeya ee Hargeysa ka bilaabayso diyaaradani Air Arabia. Asjad Ladiif oo ah wakiilka shirkadda duulimaadyada cirka ee Air Arabia ee Afrika iyo Maxamed Naasir oo ka mid ah mas'uuliyiinta wakiilka uga noqon doona shirkaddani Air Arabia Somaliland waxay warbixin guud ka bixiyeen shirkadda Air Arabia iyagoo bulshada ku dhaqan Somaliland ugu bishaareeyay duulimaadyo ay ka bilaabayaan. anigoo magacaygu yahay Maxamed Khadar Naasir kana wakiila diyaaraddan Al Arabia GSA Somaliland loo yaqaano aniga iyo tiimkayga Cabdisalaan Xaaji Axmed iyo Ibrahim Axmed Yuusuf aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay noo hirgashay diyaaraddaasi inay dalkeena timaado. mashruuc aan ka soo shaqeynay waxa weeyaan ilaa iyo 2011 marka alxamdulillah rabbil caalamiin inagoo imka joogna 2017 diyaaradda insha Allah waxa imka lagu dhawaaqay inay timaado hadii la hayra 4 July 2017 xafiiska GSA guna hadii la hayra waxa weeye waa Dermol marka insha Allah maanta xagan xaflad baanu ka qabanay oo iskugu yimaadeen ilaa iyo 35 sub agent oo maanta trainino iyo warbixin buuxda laga siiyay. diyaaradaha Al Arabia waxay u duulaan 130 goobood oo ay shan ka mid ah xarumo ku leeyihiin wadamada Rais Al Khema, Morocco, Masar, Jordan, Sharjah. Somaliland waxaanu ku faraxsanahay inaanu duulimaadyo cusub ka bilowno. shirkaddu waxay Somaliland duulimaadkeeda ka duulaysaa oo aan ku bilaabaynaa toddobaadkiiba 2 jeer. 2 weekly flights from Sharjah to Hargeisa. We are operating our flights from 4th of July. So today we have arranged a seminar for our travel partners and travel agents whom we give details about our product, our airplanes which are brand new, our onboard service which we have a variety of meals available, and how our reservation system works and how convenient it is to sell. Also we give details of the pricing which you will be soon seeing in the media, in the newspaper and on the TV channels as well. Cabdisalaan Axmed Cawad Cabdi Jermani, Somali Cable TV, Hargeysa. maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil iyo xabsi daa'im ku riday rag loo haystay inay ka dambeeyeen dilka wadaad loogu geystay magaalada Baydhabo sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle oo Baydhabo ku sugan. 15 bishan ayay ahayd markii xilli habeenimo ay Sheekh Madeer Sheekh Madgaab Caliyow isagoo tukanaya salaada taraawixiga masjid ku yaala magaalada Baydhabo ay ku dileen kooxo hubeysan. saddexdaan nin ayaa ciidamada ammaanka u soo qabteen inay ka dambeeyeen falka dilka ah ee loo geystay Sheekh Madeer. maxkamadda ciidamada qalabka sida waxaa maalintii shalay ahayd u fariisatay dhageysiga dacwadda eedeysanayaasha loo soo qabtay in ay dambiga geysteen. dhageysiga kadib maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun ku riday 3 eedeysane iyadoona mid ka mid ah 3 eedeysane ay ku xukuntay xukun dil ah halka labada kalena ay ku xukuntay xabsi daa'in ah. gaashaanle sare Xasan Cali Nuur Shoote ayaa ku dhawaaqay xukunka. bismillah marka ay taariikhdu ahayd 20kii bishii 6 2017 maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay u fariisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysanayaasha kala ah. 1 Maxamed Aadan Cali Boorow 22 jir ah ina Khadiijo Macalin Maxamed ku dhashay Bakool. 2 Soomow Cali Aadan Ilka Case 23 jir ah ina Makaay Isaaq Keerow ku dhashay Bakool. 3 Xasan Cabdullaahi Ibraahim Qorgaab 28 jir ah ina Xabiibo Maxamed ku dhashay Waajid kuwaas oo xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyay
dembiyada kale ah eedaysanaha koowaad maxamed aadan cali boorow waxaa lagu soo eedeeyey in uu ka mid yahay ururka al-shabaab gaar ahaan qaybta fulisa dilalka qorshaysan gacantiisana uu ku dilay marxuum sheekh madeer madgaab caliyow oo dukanayay salaada taraawiixda gudaha masaajidka sheekh aadan war iisho asagoo madaxa uga dhuftay 2 xabad oo uu ka riday biskoolad makarof ah 15 bishii 6 2017 laguna soo qabtay bistooladii uu dilka ku geystay iyo hal bambo oo F1 ah eedaysanaha labaad Soomow Cali Aadan Ilka Case waxaa lagu soo eedeeyay in uu ka mid yahay ururka al-shabaab gaar ahaan qaybta fulisa dilalka qorshaysan isla markaana uu gacan ku siiyay eedaysanaha koowaad in uu dil ka geysto gudaha masaajidka war iisho waxaana lagu soo qabtay bastooladii uu ku howlgalayay eedaysanaha saddexaad xasan cabdulaahi ibraahim qoorgaab waxaa lagu soo eedeeyay in uu ka mid yahay ururka al-shabaab uuna u fududeeyey eedaysanaha koowaad in uu dilo marxuumka dood dheer kadib maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedaysane maxamed aadan cali boorow uu ka hor qirtay garsoorka ciidanka qalabka sida hortiisa kuna caddeeyay in uu ka tirsan yahay ururka al-shabaab isla markaana uu 2 xabad ku dhiftay sheekh madeer madgaab caliyow oo ku jira salaada taraawiixda dilkaasna ay gacan ku siiyeen eedaysanayaasha labaad iyo saddexaad gurigiisana laga soo qaaday bistooladii uu falka ku geystay iyo hal bambo oo F1 ah markay aragtay maxkamaddu qiraalka eedaysane Soomow Cali Aadan Ilka Case uu ka hor qirtay garsoorka ciidanka hortiisa kuna caddeeyay in uu ka tirsan yahay ururka al-shabaab isla markaana lagu soo qabtay bistoolad makarof ah hawshaasna uu gacan ku siiyey xasan cabdulaahi ibraahim qoorgaab marka ay dhageysatay maxkamadda doodii u dhaxaysay dhinacyada xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacaya eedaysanaha sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in saddexda eedaysane ay yihiin dembiilayaal galay dembiyada lagu soo oogay waxayna ku kala xukuntay 1 maxamed aadan cali boorow waxay ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum sheekh madeer madgaab caliyow 2 Soomow Cali Aadan Ilka Case xasan cabdulaahi ibraahim qoorgaab waxay ku wada xukuntay xabsi daa'in ciddii aan ku qanacsaneyn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan wabillahi tawfiiq maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa hore xukumo kala duwan ugu xukuntay dad ku eedeysanaa in ay ka dambeeyeen dilka qorshaysan ee loo geysto dadka waxgalka u ah bulshada Soomaaliyeed sheekh madeerna wuxuu ka mid ahaa ergadii wax ka soo dooratay xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ee lagu doortay magaaladani Baydhabo maxamed cabdiraxmaan cabdulle TV-ga Somali Cable magaalada Baydhabo wafdi ka socda hay'adaha qaramada midoobay u qaabilsan koonfur galbeed iyo sidoo kale Jubbaland oo uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Gado ayaa waxa ay gaareen magaalada Baardheere sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahina Cumar Cildrooza wafdigan uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Gado mudane maxamed aadan isla markaana ay qeybta ka hayeen madaxda hay'adaha qaramada midoobay u qaabilsan deegaanada Jubbaland iyo koonfur galbeed Soomaaliya gaar ahaan madaxa xafiiska hay'adda WFP ee deegaanada Jubbaland iyo koonfur galbeed mudane Patrick ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gado waxaana u taagnaa soo dhaweynta wafdiga mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gado kan degmada Garbaharey saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan degmada Garbaharey intaasi kadib mas'uuliyiinta wafdiga ayaa loo soo galbiyay xarunta maamulka gobolka Gado halkaasi ay kulamo kala duwan kula qaateen mas'uuliyiinta maamulka gobolka Gado iyo kan degmada Garbaharey iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan waxaana inta badan kulamadaasi looga wada hadlayay dhibaatooyinka haysta dadka ay abaaruhu soo barakaciyeen ee ku nool nawaaxiga Garbaharey imaan cadow kaarshe gudoomiyaha degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gado oo daafuray kulanka ayaa sheegay in ay soo dhaweynayaan wafdigan maanta soo gaaray Garbaharey una hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Gado aan idinkaga baahnayn inaad naga caawisaan wax badan oo dhibaatooyin hoo jirana aad naga caawiseen ku soo dhawaada annagoo ku faraxsan idinkagana mahadcelinayna booqashadiina iyo adeegyadii aad horey noogu samayseenba
dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan oo ay sababeen abaarihii ka dhacay degmada Garbaharey iyo cudurradii oo runtii haddaysan ahayn hay'adda WFP ayadoo hay'adaha samafalka oo dhan ay gargaar ka geysteen iyo kaalmo iyo dawladda iyo maxaan ku yiraahdaa iyo dadka walaalaheen oo diaspora aba haddana waxa aan leeyahay waa qodobka koowaad iyo kaalinta koowaad bay ka qaateen waxa way WFP weyn gudoomiyaha gobolka Gedo Mudane Maxamed Aadan ayaa dhankiisa goobta ka hadlay waxaana sheegay in ka maamul ahaan ay diyaar u yihiin wax ka qabashada dhibaatooyinka haysta dadka barakacayaasha ee ku nool gobolka Gedo sida gudoomiyuhu uu sheegay maanta waxaa marti noo ah oo soo dhaweynaynay madaxii ugu sareeyay hay'adda WFP ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeed labadaba Bay Bakool Gedo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose waa ninkii ugu weynaa ee ereyadan go'aan kasta oo la qaadanayo kii gaari lahaa way waxa ay arrinta aan u sheegnay ayaguna ay rabeen inay indhahooda ku arkaan taas ay ahayd marka insha Allah meeshii barakacayaasha iyo dadka uu tagayaan ee dhibkaana kulay uu arki doonaan wixii ay nagala qaban karaan insha Allah inay nagala qabtaan yaan rabnaa haday noqon lahayd ee dhinaca washka oo hay'adan ay sheeg UNICEF iyo IOM-ta iyo haday ka qaban lahaayeen iyo dhinaca raashinka hadii la badin lahaa intaba insha Allah waa rabnaa sidoo kale waxaan u sheegay oo dhawaan insha Allah la tagi doona meesha la yiraahdo Buurdhuubo in garoonkeedii la dhameystirayo naftigeeda oo dadku Buurdhuubo inay ka imaadaan oo inta imaadaan aysan muhiim ahayn laakiin magaaladooda in loogu tago diyaaraddu ay tagto wixii raashin ama caawimaad oo la siin karana meeshooda lagu siiyo insha Allah kulli qaybta security-ga qaabilsan ayaga garoonkii in la tagi karayo in kale ayaga soo qiimeyn doona dhawaan ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay madaxa xafiiska hay'adda WFP ee deegaanada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Patrick isagoona ka warbixiyay ujeedka safarkooda maanta sidoo kalena geesta kale uu sheegay in WFP ay gacan weyn ka geysatay gurmadka qoysaska barakacayaasha ee ku nool guud ahaan deegaanada Jubbaland gaar ahaan gobolka Gedo needs here in Galbahari area. He has mentioned a lot of things, but before I go to that, it's better I also tell you what WFP is already doing, not only in Somalia, but particularly for your own area. dhanka kale mas'uuliyiinta wafdiga iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Gedo ayaa soo kormeeray kaamamka barakacayaasha ee ku yaala degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Umar Idris Ahmed, Somali Cable TV, Garbaharey. shirweyne ku saabsan siyaasadda qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed oo ay ka qayb galayaan wasiirada maamul goboleedyada dalka ee dhalinyarada iyo ciyaaraha oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo sida warkan uu ku soo dirayo wariyaheena Maxamed Cabdiraxmaan shirkan oo ay garwadeen ka tahay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dawladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ka jira ayaa waxaa looga hadlayay siyaasadda qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed iyo sidii kor loogu qaadi lahaa awoodda ay dhalinyaradu ku leeyihiin bulshada dhexdeeda. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay qaybo ka mid ah dhalinyaradii ku dhaqneed magaalada Baydhabo iyo wasiirada dhalinyarada iyo ciyaaraha maamul goboleedyada iyo dawladda federaalka Soomaaliya. Shirkani markuu soo idlaaday kadib ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed waxaana warmurtiyeedkaasi warbaahinta u akhriyay Xasan oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dawladda federaalka ee Soomaaliya. kulankii saddexaad ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha dhalinyarada iyo ciyaaraha dawlad goboleedyada dalka oo maanta inoo qabsoomay magaalada Baydhabo caasimadda kumeelgaarka ah ee dawlad goboleedka kumeelgaarka Soomaaliya dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya kulankan oo daba jooga labadii kulan ee horay uga dhacay magaalada Muqdisho waxaana ka soo baxay warmurtiyeedkan hoos ku qoran kow iyadoo la tixraacayo warmurtiyeedkii bishii May 7 bishii May 2017 kana soo baxay kulankii koowaad ee wada tashiga wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha dawlad goboleedyada dalka
waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 20-ka bisha 6aad 2017 noo suura gashay inaan ku soo gabagabayno geedi socodkii siyaasadda qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed magaalada Baydhabo caasimadda ku meelgaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. 2 waxaa la isla gartay in laga sii amba qaado meesha ay hadda wax marayaan si loo dhameystiro qodobada inoo harsan ee lagu gaari kulamadii 1 iyo 2 ee inoo kala qabsoomay May iyo June 2017 kuwaasoo dhammaantood inoo leh ahamiyad gaar ah. 3 waxaa la adkeeyay sidii horey baa loogu heshiiyey in kulankan kiisa xiga uu ka dhaco magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland 15-ka July 2017. 4 waxaa la isla qaatay in sida ugu dhaqsiyaha badan ee suuragalka ah wax looga qabto arrimaha dhalinyarada iyo ciyaaraha guud ahaan gaar ahaan dib u dhiska garoomada ciyaaraha iyo xarumaha dhalinyarada si loo helo bulsho nabdoon oo horumar tigsata. 5 waxaa la isla qaatay in si joogto ah loo qabto barnaamijyada wacyigelinta dhalinyarada u nugul khataraha loogana wada shaqeeyo nabadda iyo xasiloonida dalka iyo la dagaalanka kooxaha arxam laawayaasha ah ee Al-Shabaab iyo cid waliba oo khatar ku ah nabadda iyo xasiloonida. Marwo Khadiija Maxamed Diiriye wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhankeeda dardaaran iyo bogaadin u dirtay dhalinyarada Soomaaliyeed. hadalkayga maanta aan ku soo gabagabeynayo waxaan rabaa inaad dhaga fiican u yeelataan. may wada maqlaysaan inaad dhaga fiican u yeelataan. maanta waxaa idin dhigan siyaasadda qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed. dalka waxa uu yaala dastuur doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ku leeyihiin iyo doorka isboortiga Soomaaliya ku leeyahay waliba dhalinyarada inta bad qabta ma aha inta kale dhalinyaro ee ma dareensantihiin inay jiraan oo aan baahiyaha gaarka qaba ama naafa ama dhagoola ama indhoola rabana ama xaq u leh sida dadka badka qaba oo kale ama dhalinyarada bad qabta oo ilaahay lixaadkooda u kaamil oo kale inay u noolaadaan. intaba waa ka maqan tahay dib u eegista dastuurka socota waxba kuma lihidiin. waxaa la rabaa marka howl culus idin taal dalka berri doorasho gala codaad leedihiin. maanta siyaasaddan waxay ka turjumaysaa in da'dii madaxweyne lagu noqon karay xitaa dhalinyaro hoggaanka dalka aad ku gaartaan. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle TV-ga Somali Cable magaalada Baydhabo. barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo bisha barakeysan ee Ramadaan ay si wada jir ay u qabtaan warbaahinta Soomaaliyeed ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho ayaa warbixin ku saabsan waxa inoo diyaariyay wariyaheena Cabdicasiis Riyali. warbaahinta ka howlgasha gobolka Banaadir intooda badan waa kala barnaamijyo duwan yihiin laakiin bisha barakeysan ee Ramadaan waxaa jira barnaamij ay ka siman yihiin qaar kamid ah warbaahinta amba intooda badan waana barnaamijka tartan aqooneedka ee loo qabta qaybaha kala duwan ee bulshada gaar ahaan dugsiyada ka howlgala gobolka Banaadir. taariikh ahaan barnaamijka tartanka Quraanka Kariimka iyo aqoonta guud ee dugsiyada waxa uu bilowday sanadii 2001 xilligaasi oo ay dalka ka jirin warbaahin fara badan. waxaa ku dhiiraday oo hindisay warbaahinta Radio Banaadir si kor loogu qaado aqoonta iyo isdhexgalka dugsiyada xilliga jiray. waxa uuna u kali ahaa Radio Banaadir tartankaasi muddo dhowr sano ayadoo markii dambe fikirka baahinta tartankani ay la qaateen warbaahin kale oo soo hana qaaday kuwaasi oo si lamid ah u bilaabay inay dardar geliyaan tartanka aqoonta guud iyo quraan akhriska ee dugsiyada gobolka Banaadir. sanadkii 14aad ee idaacadu ay qabanayso bilowgii sanadii 2001 ayana tartanka idaacadu ay bilowday waan idaacadii ugu horeysay ee tartan dhinaca xifdinta Quraanka Kariimka iyo aqoonta guud iyo waliba cilmiga dugsiyada sare u qabata dugsiyada ku yaala gobolka Banaadir. tartankan taariikhiyan waxa idaacada Banaadir ay soo bilowday sanadku markuu ahaa 2001 waxayna wadaa ilaa iyo 14 sano. sanadii 2009 iyo 10 iyo 11 oo xaalada magaalada ka jira aawadeed in uu xogaa barnaamijkaasi uusan bixin laakiin markii taariikhiyan la isugu geeyo waa 14 sano oo ay idaacadu qabanayso
waxaana sharaf u ah idaacaddu in ay noqotay idaacaddii ugu horreysay oo abuurta barnaamijkan ah in ardayda dugsiyada sare la tartansiiyo. haddaba magaalada muqdisho meelo badan markii aad marayso waxaa dhagahaaga amba indhahaagaba ay qabanayaan tartankaasi oo dad fara badan ay daawanayaan amba ay dhagaysanayaan maadaama uu yahay tartamada ugu xiisaha badan bisha barakaysan ee Ramadaan. halkan waa xarunta Radio Banaadir oo aan booqanay waxaa tartamayay ilaa 4 iskuul kuwaasi oo dhammaantoodba ku tartamayay aqoonta guud iyo quraan akhriska waxaana iskuuladu ay ku faraxsanaayeen in tartanka ay ku guuleysan doonaan. iskuulka Almanar su'aal jawaabteeda isku daywa Annisa اسمها ما حسن أنا ترتمى دار القدس بريمير سكندري سكول سؤالها جاوبتين وبعدين قدمت إن شاء الله سورة الشورى. agaasimaha idaacadda Banaadir Xasan Salaad Laki ayaa ka warbixinaya sida tartankan ay u qaabeeyeen qaabka uu socday iskuulada ka qayb galaya intaba. waxa kale oo tartankan uu aad xiiso u leeyahay inay ka qayb galayaan 16 dugsi waliba 3 tartan uu galayo wareegyo la tagayo abaalmarintana aynu siina ardayda waxay noqotaa mid ay ku ciidaan bisha barakaysan intaysan dhammaan haday ku dhamaato 30 Ramadaan 29 markii la gaar ayaan ku bixinaa hadiidaha sanadkan 29 ayuu Ramadaan ku bilaabanaya ku dhamaanaya dabcan dhamaadkan waxaan ugu talagalnay 28 bisha inaan dhameeyno si 29 bisha tartankaasi aan u siino abaalmarinada ardayda. marka laga soo gudbo iskuulaadka kaalinta koobaad iyo labaad galay oo lacag abaalmarin la siiyo iyo ardayda quraan ku guuleystay oo si gooniya loo abaalmariyo haddana faa'iidada uu leeyahay tartankani waxaa kamid ah isdhaxgalka bulshada iyo kor u qaadista aqoonta ardayda wax ka barta dugsiyada gobolka Banaadir oo xilliga Ramadaanka ay nasanayaan haddana dadaal ugu jira sidii ay isaga difaaci lahaayeen su'aalaha kaga imaanaya guddiga tartanka. qaar kamid ah horjoogayaashii iskuulada xilliga tartanka ayaana ka warbixinaya dareenkooda iyo ka qayb qaadashada tartankan. bismillaahir rahmaanir rahiim awalna assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. isku magacaygu Axmed Maxamed Xuseen isku ka socda Almanar Darjiinka. marka tartanka maanta ka socdo idaacadda Banaadir tartamayaasha da kamid ah Almanar Darjiinka aad baan u faraxsanahay maxaa tartanka waa dhaxgal bulshada kamid ah kaasoo ardayda aqoontooda iyo cilmigooda la fiirinayo taasaa muhiim noo ah inaan ka qayb galno tartanka iskuul walba meesha Muqdisho ay joogana waan isbaran doonaa marka ahmiyaddeena koowaad waa midaas kadibna aqoonta ilaahayna si inaan ku tartanno ayaan ku soo tagnay idaacadda Banaadir. iskuulkan horjoogo ahay waa iskuulka hoose dhexe sare ee Daarul Qudus wuxuu ku yaalaa degmada Yaaqshiid waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galno tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo ay taabagelinayso shirkadda Taaj oo ay tabinaysana idaacadda Banaadir waa sanadkii afraad ee iskuulku uu ka soo qayb galayo asigoo sanadkii horena dabcan ku guuleystay sanadkaana rajaynaya haduu eebeedmo dabcan ardayda idaacadda Banaadir iyo Taaj waxaan ugu mahad celinaynaa sidii ay isugu howleen kor u qaadida garaadka iyo wacyiga ee ubadka Soomaaliyeed. tartankan ayaa lagu rajo weyn yahay inuu sii socon doono bilaha soo aadan ee Ramadaanka haddii ay barnaamijyo. Muqdisho meelo fara badan oo kamid ah waxaa ka soconaya tartanka aqoonta guud ee dugsiyada gobolka Banaadir kaasi oo inta badan idaacadaha iyo telefishinadu ay daadinayaan ha yeeshee idaacadda Banaadir ayaa tii ugu horeysay ee bilowday tartankan. Cabdicays Cabdullaahi Maxamed Cabdicays Riile Somali Cable Muqdisho. magaalada Dhuusamareeb ayaa si weyn loogu dareemayaa sida dadka ay ugu diyaar garoobayaan Ciidul Fitriga oo maalmo qoran ay naga xigaana sida warkan magaalada Dhuusamareeb uu ka soo diray wariyahana ku sugan magaaladaasi Axmed Cabdi Faaraxa. xilli munaasabada Ciidul Fitriga kaabiga ay nagu soo hayso ayaa suuqyada magaalada Dhuusamareeb waxaa aad looga dareemayaa mashquul aad u baasan. arwooyinka ku yaala magaalada ayaad ku arkaysaa bulshada oo raxan u socota si ay uga iibsadaan dharka Ciidul Fitriga. qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ku howlan iibsashada dharka maadaama maalmo kooban ay ka harsan yihiin munaasabada Ciidul Fitriga. arwooyinka ku yaala magaalada Dhuusamareeb ayaa marti gelinaya bulshada qaybaheeda kala duwan xilli ay u baahan yihiin inay iibsadaan dharka. qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan gudaha magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa dhankooda ka warbixiyay dareenkooda ku aadan munaasabada ciida maadaama hadda ay u diyaar garoobayaan. ciidu waxay socotaa si wanaagsan bay u socotaa dadkuna si wanaagsan bay u tukaamaysanayaan hawshana caadi u socotaa wadankan inkasta oo abaaro ay jiraan balse hadda xoogaa degmooyinka iyo tuulooyinka iyo waxaas oo dhan ciidaha waa laga iibsanaya maalmihii ciidda lagu jiraa rabaanka tobankii dambe maxay shaqaduna si fiican ay u socotaa maasha Allah waa ay kuleeyay magaaladuna waa waxaan aad ugu faraxsanahay
maadaama ciidii afka lagu soo haydo wallahi dadku waxa waaye degmada Dhuusamareeb meelo badan looga soo adeeg tagaa in buro kale looga yimaadaa gurguro kale waa looga yimaadaa ceel dheero kale waa looga yimaadaa farbuy halkaas adiga tuulooyin badan looga yimaadaa noo xiran marka waxa waaye ciidda shaqadu waa ma sha Allah boqolkiiba boqol rumaantii magaalada Dhuusamareeb si fiican looga ciidaa waan laga dareemaa dhammaan dadka farxadda ciidda sida ay bari qofka kale oo waxa waaye muuqaal fiican uga hor imaalahay oo waxa waaye dhar fiican uga qaada lahaa ayaa dadka dhan ka shaqeynayaan marka runtii magaalada si fiican looga dareemaa si aad iyo aad population ay awal lahayn hadda yeelatay markii la gaaro waqtiga maanta waxaan u imaaday inaan dhar ka iibsado meesha oo waxa waaye aan dhar ka qaato runtii dhar qanciyana waan ku arkay meesha marka alxamdulillah waxa waaye aad iyo aad aan ugu faraxsanahay aad iyo aad bulshada dhammaantood aad iyo aad iga adeegtaan niyow aniga meesha waxay furan tahay 2 sano ay furan tahay aad iyo aad sanadkan ay ugu fiican tahay boqolkiiba boqol si kastaba ha ahaatee magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa si weyn looga dareemayaa soo dhaweynta munaasabadda Ciidul Fidriga iyadoona bulshada qaybaheeda kala duwan ay ku howlan yihiin iibsashada dharka. Axmed Cabdi Faarax, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Dhuusamareeb. guud ahaan warkii Somali Cable TV daawadayaal waa naga intaan warkan warka xiga aan ku kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo.